مرة لبعض بعد سكسون قلنا رمتي يعني ونعكسين إني واحدة كنا في ديستو سواء أنا كرجع بيلات هاي and when isku soo noqonay aniga wax hayla tahay awan dakhshara manda mulki noora walaash qurux badan samsam saahib inada qurux and inaan wax yar kala faa'iideysanaan jacla aniga hor taray ahaan waan ka qaday walmaa and idimana wada arki karo waayo qof weyn waan indhahay ma waxba kama arko marka qoraalada saasi u socdaan halaygana la hado intii aan salaanta la soo gaadhi waayo إيجار على هذا بقول كيف بقول محين كل فايدة سمع حقي أحمد هالكو شعاتكو قبل لما هابو وانكا قاضي كابو درر أبيب كافيا ليس ولاشي قروحي بشاكي وان ذيحي سي لما نسحابتي دريستوك لمرتوانو حيساي يا إن أدرتي سهور أبيب نجح بيك صوب شاء نادر نجح وانك سلام يا قال بدنى محمد ولا على محمد كلا حسين وانك سلام يا ولا على والله إلهي بيسي لكن أو تاتا وانك سلام يا هاب سلام قبيد أحمد يوسف هاويك قاي ولا على عليك السلام ورحمة الله ياسمين وانك سلام يا ولا على ذيك أنا إن سلامتك سكو محن يرك لفائدة سنة خذير عبد الرحمن أمود جنبلي أفرن دودوس يجي همبلي ولا على ذي بيبي جينا أينوين وان أجهين في عنتهين على وانك سلام ولا على ذيك أنا وانك هذاي هوا وانك سلام هوا شرف هوا ذيك أنا تاتا سعيد سلام قبيل عبدي وانك سلام يا ذيك انا كل اي قف ضميرك شو قادو اللي يتو وزيرو يوم بقف عاي كرا قفنا عاي قانو لحين ما قبطو مركا احنا رلنها وضبط كان مرد ويد كشيكيني مركاس الهي اللي سوح دي يالي حاول على دوام بي منين عيال كيجي يما يما ولي لكن دوام بي إن شاء الله يي منا يا ولا لا فردوسي نادرون كسلام أحمد ومحاتر ور أحمد وأنا ماشي وحماتك وضاف فوضى ده اللي قدا وضاف فوضى بدنت والله بالله استاهل وانك سلام يا ما شاء الله قالي وحلو ما تشوفينا هل كان كبو حاول على قف عي إيوه عم بقف في رد الليل وحكك كك قاعد كرميه أنت ضد كده ليش ضد كحميز راس عم بقى شقي سنة إلى هي سو هذي أنا أرن كرا بقص قف تمر لي مصر مين كروحة أنا يوسف ما تنت ولا لا وانكويني ولا قف عي إيوه ضد كبلا كل سوني ذي ضد كاسي إن أي بابا عصن كرا لكن ضد كل سوني ذو كبرو ألدريك بحمية الكلام ولا لا أما سنتي مختار ولا سيح إيكو كلا دوي وحسن أوغا سعدي مالمان محاطر هذا وحا هو تشوتي نينا قفك هاللي سكعسك هاللي مرول بوحا مهيمة وحا نانيكو أحايل ألدريك إنه قف علشان راح قالك وحاسوا وبحنا ولا على دينكو سؤالين إنه وضع والما سنت ولا على عبد الحكيم ولا على نوكو ما بقلني أمك سلامة يا محمد ولا سنجل ميهي أنا ذي شاك سنجل ميهي ولا على وان معتصنت كينغ خالد قاد بادو معتصنت ولال وان كاقاذي قالي وان كاقاذي ناذر شرفي سمسم قاد بانكو سلامي ما حتى حيسد يا حال سعد شيخ موسى
igwe waan ku salaamayaa walaalaha Saad Sheekh Muuse kaliya lab dhalinyar aad iyo aad igu qaali runtii walaalkii Cabdi Cabdillaahi aad baan ku salaamayaa walaal waan ku jecelahay Ilaahay ay ka daayo dhalinyar aad igu qaali jirta oo ku sugan magaalada Hargeysa inkastoo wada jecelna dhamaanay hadii soo dhan laakiin khaasatan qaar baan aniga gudoomiye ku xigeen u ahay dhalinyarta shacabka oo dhan gruubkii Saad Sheekh Muuse Dr. Ciise, Dr. Shakur, dhamaantood ba gruubkaygii Mawlid Ciiro ma soo koobi kara hebel iyo hebel maydi oran karo marka si gaar ah u salaamaya walaalkay Cabdi Cabdillaahi waan ku salaamaya qaali adigana Xamdi Xuseen walaal Xamdayar walaashay qurux Samiire Saleebaan weyne walaashay waan ku faraxsanay inuu Ilaahay ka caafiyay ilaahay hayka daaya walaal Samira I love you so much inaadeer qalbiga Fuad Qaasim waan ku salaamaya walaal walaal waan ku salaamaya adigana igba waan kaa qaaday walaal Ibraahim Eagle salaam goobeed magaaladii Hargeysaad ku sugan tahay aad baan kaaga warhayaa waan soo socdaa aniguna Igraan Cali Salaane inaadeer waan ku salaamayaadna Cabdiraxmaan Axmed baalka jirad Dumaashigay qaali Axmed Cabdi Axmed aad baan ku salaamaya walaal Faysa walaal waan ku salaamaya baba salaam goobeed Samira I love you hono ilaahay hay ka caafiyo hayna ka daayo Alaykum salaam raxmatullaahi wa barakaatuu de salaantan mala wax kale inoo yara dhaanta haddii isku yara noqono waxaan doonayaa maanta aan xaggan soo fariistay dadkii in abaaru saameeyeen oo weli runtii uu daay roobab weyday laakiin weli dad iska sii tabaalaysan xagga kharashaadka baan oranaya uuna macaan oo maasantay uuna qaaliyo Saad Sheekh Muuse qaalib aan ku sara taaganay walaal waxa weeyaan halkan walaal waxaan caawa horta kalibtan usoo duubay amba aan usoo fariistay wax weeyaan waad ku mahadsan tahay horta intaad wada salaanteen aniguna waan jeclay waxaan hay horta shaqsiyan qof ummadda bilaadanka oo dhan u sameeyeen aan qof jeclaysiga aqoon jecel qof kastoo wanaagsan inaan caawiyaan ba garab istaago taasoo ina qabyaaladii iigu jirin waxaan doonayaa walaal caawa inaan halkan idinkala soo xidhiidhay inaynu qoladii tabaalaysnayd walaalo amba dadka cawriyaaminta hadda maanta facebookayga waxaan ku soo sheergaray dad aad maxaa la dhahday ilxaadkooda dhan ula calshaan qofka Hargeysa jooga $1 uu bixin karaa inta qurbax joogtaana maanta jacayl maaha arrimuhu maanta wax weeyaan waxaan doonaynaa inaan walaal lacag u ururino dad tabaalaysan oo magaalada Cargaawo ku sugan oo curyaamiina qof kastoo beejkayga arkay wuu ku jiraa amba uu arki karaa walaal qoladaasaan doonaynaa inaan wax u ururino in qofka Hargeysa jooga $1 uu bixin karaa qofka qurbax jooga ugu yaraan $10 uu bixin karaa markaas sidaynu walaalo dadkaas tabaalaysan cashan lixdeen ilxad baan qabnaa alxamdulilah dadka waran wada sidaasoo jirkoodii googo-eeno gurugta Cabdisaaq waan ku salaamayaa walaalkay Cabdisaaq Cismaan Maxamed t v-ga qaranka waan ku salaamayaa walaal haddaba dadkaas sidaynu wax uga ururin karnaa wax weeyaan qofkii caqli haya iyo qofkii codkiisu meel sare gaariyo iyo qofkii gacan haya intaba inaynu ku caawino walaalkay Cumar waan ku salaamayaa adigana marka waxaan doonayaa walaal inaad ila wadaagtaan intii ila ururin karta wax kastood wax khayr la aad samayso walaalow maalinta aakhiro miisaanka xasanaadku Ilaahay kugu daraya marka aakhiriya adduunkaba si aynu walaal wax u tarsano ma samayn karnaa inaynu akoon u samayno in qof sheekha ugu hagaajino marka u horeysa inagu aan cashan aniga adila soo xidhiidhaan anna meel kastood ku sugantay inaan isla xidhiidhno meel aan wax ugu wada shubno wallaahi billaahi tallaahi waad faa'iideysaan oo muruqiina faa'iideeya oo meelkiina faa'iideeya oo calashaan ubadkiina faa'iideeya oo cudubtiina dambaad kuraynsaan because waa dad la hadla facebookan kasoo sheergaray aniga laftigaygu aqoonu malihi laakiin waxaan jecelay in dadka tabaalaysan aynu garab istaagno sidan maalintii dhaweyd qurooyinka abaaruhu saameeyeen aan maxaa la dhahdaayay aan u rabay in loo caawiyo kale wixii damiirkaygu diido aanba aan damqado waxaan jecelay inaan dila sheergareeyo Seynab Nader waan ku salaamayaa qorxe Sucaad Yuusuf injineer Mubaarak markaa maxaynu yeeli karnaa in walaal maxaynu samayn karnaa haddaba walaal waad wada helaysaan waanad awoodi kartaan qolada reer Hargeysa amba reer Soomaaliland oo dhan lixda gobol ee Soomaaliland $1 bay iska ururin karaan mawlidiisu waan ku salaamayaa walaalo
walaal markaas anu runtii ma aqaano laakiin waan raadin karaa meel aynu ugu hagaagi karno oo waa ceeri gaabo ee wadad lixaad aan lahayn ku dhashay 40 sanaysa ahaayeen baa lagu yiri waa family dan ugu yaraan 10 qof 12 qof way gaarisa intuba dhulkay daadsan yihiin ma awoodi karaan inay istaagaan ma awoodi karaan inay suuli galaan ma awoodi karaan inay xitaa wax cunaan gabdhahooda wax ku cunaan markaas ka iyo ka inagu waynu simanaan u malaynaya inagana intinu lixdii lixaad qabno aynu raaxaysanayno meelna ayan oran karaa dhib baa haysta ma problem baa haysta waynu cabanaynaa innagu weyn cabanayna markaas iga raalahaad qoraaladiina oo dhamo wada akhriin karo in hadhow baan akhriin doonaa laakiin hadda waxaan isku dayayaa in wixii dareenkayga aan idinla sheer gareeyo waxaan idinla sheer gareyn karaa waxa weeyaan walaalo inaynu dadka tabaalaysan ee curyaamiinta aynu caawino dadka aan waxba haysan aynu caawino waxaynu ku awoodi karno calashaan qofkii aan waxba haysan waa inuu codkiisa ku caawin karaa uu codkiisu meel dheer ku dhici karaa walaal si aakhiri adduunka ba ilaahay wixii noo siiya inagana runtii anigu wejii kuma rabo ilaahay dirtii baanu rabaa lixdeedii lixaad baan qabaa alxamdulilah waan caafimaad qabaa iyagu caafimaad ma haystaan lixaadna ma haystaan qaar baa 40 sano sidaa ku jiray ka waran waa lifekooda intii ugu badnayd oo dhanqiyaastii mar waabay ku dhasheenba sidaa marka walaalo aynu iscaawino aynu isku naxno walaal qolada Soomaaliland joogta mar koobaad iyo mar labaad waxaan leeyahay oo waliba ku kalsoonay inay sameynayaan sidaas ay la qaateen go'aanka sayidi la tahay hadaba waxa loogu hagaajinayaa walaalo in qiyaastii waa ceeri gaabo markaas waa ceeri gaabo halka ay ku nool yihiin laakiin meel loogu hagaajiyo ma waayeyno walaal waxaan anigu jecelay ajar idinkana waxaan idinla jecelay ajar iyo wax wanaagsan calshan qof anaaniyo keligii wax jecel meyhi waxaan rabaa inaan khayrka isla qaadano intaan khayr raba idinkana ila qaadataan waa calaamadaha aan odhan karo waxa weeyaan qofka jecel walaalkii inuu wuxuu isagu helo isagana walaalkii helo shaadi ibraahim boos oo ku salaamaya walaal qaaliye talabaadee kale iyadana waxa jirta ee kale inaynu ka dagaalano aynaan odhan waa soomaaliya walaalaheenna lagu sameeyey caruuraha yare ee sibigeen la qashay iyaga laftooda inaynu damiirkeen walaal xisbi kama hadlayo walaal xisbi maanta ma taagna qaranna ma taagna maanta waxaan ka hadlayaa waa wax arimo ah khayr oo dhaatsantii dhammaantii ba walaalo fiimahala ayaa nalagsan wahabla iyaguna aada u qaaliya waxaanu leenahay group walow aanan groupka weli gelin oon mashquul ahaa group dadka abaaraha iyo kula lacag iskaga ururiyay hablo dhowray ahaayeen waan uga mahadcelinayaa hablahaasina aad iyo aad ba u mahadsan yihiin iminkana waxaan rajaynayaa inay ila galaan qoladan qof kastoo bagekeyga gala iminka facebooka wuu ka arki karaa dadka curyaamiinta sheegay walaahay maantagidii waan ooyayay waan u mahadceliyay ilaahay inuu ilaahay caafimaadsi xafiida sheekh muuse walaashay aad baan ku salaamayaa walaalo yaasmin cabdirasaaq waan ku salaamayaa walaal khayrka aynu isla beegsanno love you to shaadi ibraahim boos waxaan ku waaqaana qof qalbi wanaagsan khayrka jecel aad baan ku salaamayaa mulki nuura walaashay iga yar oo qaaliya nadiira raaga saaxiibaday from stockholm aad baan u salaamayaa naasir wewe xamda khadar waan ku salaamayaa walaal sharafay walaal maanta xaggan waxaan isugu nimid amba videogan aanu soo fadhiistay waxaanu soo fadhiistay waxa weeyaan dad baan rabaa inaynu u ururino wixii ilaahay na siiyey $1 $2 wax kastood awoodi kartaan reer Soomaaliland walaal maasanta xafiida sheekh muuse walaal sheekh qurux badan aad baan kugu jeclay naadir ilaahay ka daayo dadka dhammaan horto ummadda islaamka oo dhan waan jecelahay gaar ahaan inta afka soomaaliga ku hadasha amba soomaaliya oo dhan guud ahaan walaalaynu nahay shanta soomaaliyeed markay baaba'day maan sheegin walaalka muqdisho jooga dhibaatooniya wuu idamqayaa walaalka jooga maxaa la dhaha puntland oo kale wuu idamqayaa ka soomaaliland daa hadalkiisaba
ولا لو واحد أنا كوجس علي شادي إبراهيم باص وحويان ولا لو واحد ترتد عارجا أبوك السودان أو قياستي قويس لنا وحويان طبعاً قفوي جاريان وضد وجبنان إلى فرتن سنة صداها تركوا لفوه داير أو سن وي وده بعد سنين بيمع بيكران أنتم ما كرسن كران هذا روح ما حيستان قري كلية شوفان ويباب أنا لا إلما يروس أو تيفا بيج كي قد كأرك كرتان فيسبوك ولا على معان أي نوع حسترنا ولا على سعاونا ولا الخير كنا أي نوع شكنا ولا لينا نسعين أي نوع نسعم بارين أي نوع حماها كدك دقين أبا أي نوع حما إسسارين إن إسكت يا إن محل رح ضاي ولا على أي نوع نقول دمانتي قفك كل قفك كل حمانتي سلي إيجي إن خير كإسفرح وما إسكره بحيس حماننا إن قف كذ حمتها كل ما بقوا جبع أذ حمان يسع ما كم حابض وحمان يسع بقول أذى قال الدم بيباكوا كل صعدة يقف هنا ذقون بضعيسه هبل لا يواصل فكن وابطل دبا لكن